نينو دشاي دالكا باكستان اي كنو العاسمة دا دالكا انجريسكا اي مغالا دا تان لندن ايا وحو بلاباي انو عروري لعقا فرابودان سيو وعاويو ددوينها سوماليا دي اباراها وكو لفتاي كنو ديگان فرابودان وكويا لا قدها دالكا سوماليا عرين تاني ايا وحي سو جيدتي ورباهين تاقار اقارهان ورباهين تا سوماليا وحونا نكاني لكل ممت كميدا ورياشينا مغالا دا تان لندن سيدا ورباهين تاني وكويا بيو محمد قدر علي قاسم نين دشاي دالكا باكستان ايا سمي ارين عجيبا تاسو احاي كدي مركو وقوان سبي انو لعاق ديق اه اورو ريادتك دان يرتا اه اي ابارو ساميين انكان ايا او سومي دادكاس لبكو كودعاي سوكو استرين سينيا باهدو لبتا اي لادحاي سو لو وداغو درين كودا دادكاسي انكان ايا هدف كيسو اه ان او سو اورو ريو ادون لعاقيد او غاريا 8 مليون او جني سو وقو ديقو ومدى سوماليات People dying in Somalia with hunger and thirst. And honestly speaking, I make a witness that I felt big shame that here we are eating and we eat so much that we have to do exercise to digest it. Or we have to eat tablets like cholesterol, blood pressure, heart attack, just to control whatever we eat. And here in Britain, or in America, or in Europe, or all the countries which are well off, people are dying because of too much food. So, Alhamdulillah, I have seen before, I'm fundraising from ages, but I hardly see people contribute £2, £3, £5. But now, Alhamdulillah, when I started this fasting is not like Islamic fasting that finish at sunset, but I have done fasting until either we raise 10 million pound or Allah subhanahu wa ta'ala give excessive rain in that land to finish the problem. By grace of Allah, I have made a pledge that whatever contribution will be collected in best tutors from our staff and students, I will put equal amount to that to make it double and give inshallah to both of these charities equally. Say for example, if 50,000 pound is collected, I will add 50,000 from myself, and if 100,000 will be collected, inshallah by grace of Allah, I will add 100,000 to make it 200,000. So please make prayer to Allah subhanahu wa ta'ala that Allah subhanahu wa ta'ala give me tawfiq to do it. Jazakallah. Anago ah gabdhaha hoyooyinka best tutors shaqaalaha waxaan sameeyney collection lacagtaas oo ugu tala galay dadka masaakiinta ah ee abaaro ay ku heystaan wadamadeena. Lacagtii marka waxaan soo collect gareeyney in one day, lacagtii maanta aan gudoomineyna. Wixii markan hadda ka dambeeyana waxaan isku dayeynaa inaan maalin walba aan lacagtaas aruurino. Tihiin maanta waxaan halkan u nimid, walaalkeen wuxuu ka mid yahay dadyowga magaranaysaa, haddaynu khaasatan weliba Soomaalida nahay, aad inoo caawiya mashaariicda faraha badan ee aan sameynay, wax ka qabtay, khaasatan riigaga ilaa iyo lixda riig ilaahay sabab uga dhigay, magaranaysaa inala qoday mashaariicdaas oo dhan waddankii nala tegay, mashaariic waaweyn oo fara badanna doonaya inuu inala qabto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay barakeeyo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta waxa weeyaan muddo 50 saacadooda wuxuu ku jiray cuntadii ayuu joojiyey. Sababta uu cuntada u joojiyeyna wuxuu leeyahay waxa weeyaan waxa damiirkaygu isiin waayey beri dhowd wadankii ka soo noqday, iyadoo dadka walaalahayga ay baqtiyeeyaan inaan aniguna magaranaysaaye aan dheergo. Sidaa daraaddeed isagoo cunteyn karaya adduun haysta boqolaal kun lacagana horey noogu deeqay, haddana wuxuu go-aan ku gaadhay inuu magaranaysaaye cuntada uu iska taago. aada ugu faraxsannahay Dr. Nasir iyo best tutor lacagtii aruuriyeen ee u aruuriyeen ummadda Soomaaliyeed. Ruhaantii dhib aada u weynaa jiraa. Waxaan loo baahanyahay ummadda Soomaalidanaha inaan ka qayb qaadano. Necessary maaha inaan maaragtay labadan jaarti in lacagta la siiyo, laakiin waxaa necessary in ummaddii la wada gaarsiiyo. Qof walba beeshu Soomaali waa dhul weyn weeye, qof walba wuxuu gaarsiin karo uu gaarsiiyo, jaarti ugu dhiibi karo uu dhiibo. Maxamed Khadar Gaason, Cable TV, London.